مكان نغون كرتا دولة ايتوبيا هشيسكي تاريخيغا هاي اي ودقالين سومالي لان بشي كوبات كوك دي لباطن لباطن يافر محاي سامين كو يشين دقراغي دي يديريرتي دولماسي دي اي سومالي ودي فلنتا اسافقرات كاللبادة دي نعد احمراي محاي نكو غان كرنا آموسك دولماسيين تا يمدح دا مقالة مقدشو اي حارون تا ودنك سوماليا موحي كغاري النكي تكفر حصي اسورتاقيد دا اسافقرات كا ابي احمد يمدحوين بيحي مسيقوس اي كتاقين warbixintee nanna ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyay tan iyo markii uu damciisa rasmiga ah soo bandhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diblomaasiyinta magaalada Muqdisho ay aamuseen tan iyo markaas laga soo bilaabana waxa ay ka muqurteen la hadalkii warbaahinta hase yeeshay may joojinin dhaqdhaqaaqyadii ay isku hortaageen heshiiska Soomaaliland iyo Ethiopia madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sugan yahay waddanka Talyaaniga halkaas oo uu kaga qayb galay shirka Afrika iyo Talyaaniga waxana ay isku arkeen goobtaasi Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed inkastoo aanay kulan gaar ah yeelan madaxweynaha Soomaaliya ayaa ila wareediyada waxa ay sheegayaan in uu codsaday wada hadalka iyo kulanka Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed hase yeeshay ay ka soo tagal weeyday dhinaca diblomaasiyinta Ethiopia warbaahinta Soomaaliya ayaa si warar waxba kama jiraan ah baraha bulshada ku faafinayay kuwaasi oo ay ku sheegayaan in dawladda Ethiopia ay ka noqonayso heshiiskii inay wada hadal ka dalbatay dawladda Soomaaliya iyo sida oo kale urur goboleedka IGAD oo kulan aan caadi ahayn loo qaban doono waxa ay iyadana si weyn u buunbuuninayeen qaramada midoobay oo xiisadda tan kulan kalaha 29kii bishii koobaad 2024 hase yeeshee tallaabooyinkaas oo dhan imay ahayn kuwa Soomaaliland iyo Ethiopia khuseeyay ama wax ka bedeli kara heshiiska taariikhiga ah ee Abiy Ahmed iyo madaxweyne Biixi Dhexmaray warbaahinta xuquuqaalo u kuurgashay tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ugu dambeeyay ayaa waxa ay soo ogaatay inay si wada jir ah labada dhinac ugu hawlan yihiin hirgelinta iyo fulinta heshiiskan iyaga oo u arkaya jaanis dahab iyo oo ay heleen Soomaaliland oo in ka badan 330 sanadood u soo xusul duubaysay inay hesho aqoonsi caalami ah ayaa markan u aragta inay ka guuleysatay murankii madaxbanaanida ee Soomaaliya iyo diblomaasiyinta hortaagan horumarkeeda ee magaalada Muqdisho ay xaruntoodu tahay dawladda Itoobiyaana waxa ay u aragtaa in damaceedii kaliya ay ku soo taameysay boqolkii sanadood ee ugu dambeeyay oo hirgalay heshiiskan ayaa labada dhinacba qiimo weyn agtooda kale marka la eego muddada laga soo shaqeynayay oo 2 sano ka badan iyo sida looga fikiray caqabad kasta oo ka hor iman karta ayaa aanu heshiiskan ahayn mid ay labada dhinac ka noqonayaan haba yaraatee hase yeeshee waqtigan xaadirka ah lagu hawlan yahay fulintiisi mas'uuliyiinta waddanka Soomaaliya ee uu horkacayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa talaabada kaliya ee ay qaadi karayaan waxa ay ahayd inay kiciyaan shacabka reer Soomaaliland kuwaasi oo tusaya in la iibiyay deegaamo ka mid ah Soomaaliland iyo inay dangaari ugu jirto madaxweynaha iminka talada haya ee Muuse Biixi Cabdi hase yeeshee arintaasi waxa ay halbacaad lagu lisay noqotay markii uu si lama filaan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo bandhigay damiciisa iyo doonistiisa oo ahayd Ethiopia inay Muqdisho soo marto ayna u saxeexaan dhowr ka mid ah dekedaha dhulka Soomaalida tanina waxa ay daaha si cad uga qaaday tuhunkii dadka reer Soomaaliland ku jiray oo ahaa inay hortaagan tahay Soomaaliya horumarkooda iyo inay noolaadaan intaasi kadib diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho waxaa ka xidhmay hadalkii sida oo kalena siyaasadoodii ayaa soo afgooday rajadii diblomaasiyadeed ee ay qabeen iyo dadaaladii ay ku bixinayeen shacabka reer Soomaaliland sidii ay u kicin lahaayeenna waxa ay noqdeen halbacaad lagu lisay hase yeeshee weli waxa ay sii wadaan tallaabooyinkii iyo sida oo kale dirirtii diblomaasiyadeed ee arrimaha dibadda madaxweynaha Soomaaliya oo safarro gaala bixiyay adduunka ayaa waxa uu la kulmay caqabado iyo sida oo kale shardiyo adag waxaana kow ka ah gidaarada uu Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay iyo hadda ka gudbilayahay Soomaalida oo heshiis ah ayuunbaanu anagu caawin karnaa maadaama oo ay Soomaaliland ka madax bannaan tahay Soomaaliya markii horena si xor ah ula midowday waxa ay ku noqotay caqabad ay xallin kari waayeen iyo sida oo kale tallaabo diblomaasiyadeed oo ay is hortaagi kari waayeen siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta magaalada Muqdisho sida ila wareedyo hoose warbaahinta xuquuqaalo xaqiijiyeenna waxa socota fulinta heshiiskan iyo sidii ay u kala horreeyeen tallaabooyinku dowladaha Ethiopia iyo Soomaaliland ayaana waxa ay wadaan qorshe diblomaasiyadeed oo isbedbedelaya kaasi oo ay ku jahwareerayaan siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya